daaw yaal ku soo dhawaada caleensida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saaran mobile ka furo daawo rakib ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeyey madaxweyne lafta gareen isla markaasina ku duray beesha siyaasiyiinta ee habargeder isla markaasina ayaa waxaa soo baxaya jawaabo culculus cabdiraxmaan cabdishakuur oo fariin u diray cabdicasiis lafta gareen kadib weerarkii uu ku qaaday siyaasiyiinta habargeder hase ahaatee beesha habargeder isla markaasina uu hadalka ku duray madaxweyne lafta gareen ayaa ayagana issoo taraya inay iska difaacaan maadaama madaxweyne lafta gareen uu la safan yahay madaxweyne farmaajo hase ahaatee hadalkii ayaa cirka isku shareeray tan iyo markaasi waxaa soo baxayo hadal haynta ugu badan siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa baaq jawaab ah u diray madaxweynaha koonfur galbeed oo xalay jeediyey hadal uu ku weeraray siyaasiyiinta beesha habargeder ee mucaaradka dowladda soomaaliya hase ahaatee afka furtay waxa uu bogeysa rasmiga facebook ku soo qoray shacabka koonfur galbeed waa dad nabad jecel dadnimo leh ilbaxnimo wada noolaasho iyo dad la dhaqanba leh dadkii lagu laayay 13-kii diseembar 2018-ka baydhabo waxaa ka qayb qaatay ciidamada etoobiyaanka iyo kuwa federaalka ah amarkaana waxaa bixiyey madaxweyne farmaajo sidoo kale roobow iyo dadkii kale la xiray amarkii xorriyadda loogu qaaday waxaa lahaa madaxweyne farmaajo hase ahaatee wixii uu ka digayay ayaa iminka wuxuu ku hadlayaa weli ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan cabdishakuur taasi oo ula jeedo xasuuqa kismaayo ka dhaca mar kasta waxaa lagu soo lifaaqaa dowladda federaalka soomaaliya ma sheegayaan xasuuqyada kale ayuu shalay yiri cabdiraxmaan cabdishakuur hadalkiisii wata ayaa waxa uu yiri walaalkay cabdicasiis lafta gareen xilligaas xil ma haynin isaguna amarka dadka lagu laaya ma dhiibin laakiin kursiga dhiig leh ayuu meesha ka qaatay ma ahan in uu daboolo ama uu dafiro ayuu yiri shacabkii la xasuuqay iyo kuwa xorriyadda laga qaaday ee xabsiga ku jira ee waa in uu ka shaqeeyaa ayuu yiri magdhow dib u heshiisin iyo inuu xorriyadooda u soo celiyo dadka xiran islamarkaasina baydhabo laga soo qabtay lagu xiray ayuu yiri waa la iska dayi karaa ayuu yiri in la qabiileeyo dooda la xiriirta xasuuqii baydhabo oo indhaha dadka laga leexiyo ciddii dhibka geysatay laakiin waxuu yiri ma hadhowin ku salaabsan ayuu yiri oo aan marna laga reebi karin magaca farmaajo sida xasuuqii baydhabo dhiibistii qalbi dhagax cunqabadayntii kismaayo iyo weerarkii xarunta xisbiga wadajir ee 17-dii diseembar ee 2017 ka dhacday tan kale al-shabaab qabiil ma leh qolo walbana waa ay xasuuqaan qabiil walbana waa kuwa ku jira ayuu yiri waana qalad in la qolo loo saariyo al-shabaab mid ay walaashay wuxuu yiri mid walaashay dhashay ayaa la ii sheegay inuu fariin soo faray isagoo leh abti ilaahay ayaana kala baxsaday oo waxaa beri yeelay shiikh xasan ayuu yiri dadkii lagu xasuuqay gaalkacyo waxaa xasuuqay mooryaan beeleed waxayna ahayd fal dembiilayaal waxaashnimo leh oo ay mooryaan geysatay reer gaalkacyo iyo soomaali oo idil way ka dhiidhiyeen xitaa kuwii ku dhiiran waayey in ay kelmad ka yidhaahdaan xasuuqii baydhow ayuu yiri walaalkeen lafta gareen waxaa kula talinayaa inuusan waqtiga ku lumin difaaca farmaajo ee waqti ha geliyo sidii uu kursigiisa dhiigga uga mayri lahaa dadkiisa la heshiiyo dadka deegaanka ahna heshiisiiyo anigu wuxuu yiri innaguna waxaan diyaar u nahay in aan sidaas oo kale u taageerno ayuu yiri hase ahaatee hadalkaasi ayaa iminka waxaa soo baxaya sidoo kale jawaabyo culculus oo hawada laysku marinayo hase ahaatee haddii aan qodobkaasi kasii gudubno guddiga doorashooyinka soomaaliya u jawaabay beesha caalamka soona bandhigay 6 qodob islamarkaasina jawaab culus siiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa jawaab ka bixiyey talabyadii shalay kasoo baxay beesha caalamka ee ku saabsanaa doorashooyinka soomaaliya ee 2020-2021-ka war-saxaafadeed kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddiga ku soo bandhigay 6 qodob oo quseeya doorashooyinka ayaa lagu yiri haddaba guddiga waxa ay soo qoreen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ku mahad celinayaa taageerida beesha caalamka iyo ka go'naashaha ay u muujinayaan inay garab istaagaan guddiga iyo howlgalka doorashooyinka ayaa lagu yiri guddiga wuxuu caddaynayaa in uu diyaariyey howlaha farsamo ee muhiimka u ah ee diyaar garowga hirgelinta doorashooyinka wuxuu guddiga rajaynayaa in arrimaha muhiimka u ah doorashooyinka lala garab istaago sida diyaarinta miisaaniyadda doorashada sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta ayaa lagu yiri
dhammaystirka sharciyada lagama maarmaanka ah ee gaar ahaan sharciga doorashooyinka in golaha shacabka ansixiyo waqtigii lagu ballamay si uu saldhig ugu noqdo qaybta tirka waxaa la yidhi qaybta tirka xeerarka doorashooyinka ee horyaala. Haddaba waxaa ka mid ahaa qodobadii sida la sheegay guddiga wuxuu rajaynayaa in nidaamka doorashada ee ku baxa sharciga uu noqdo mid la fulin karo islamarkaana ahaantaana tixgelin gaar ah la siiyo arrimaha soo socda marka go'aan laga gaaro nooca doorashada iyo nooca diiwaangelinta ee la ansixiyo. Ayaa la yidhi kow, in nooca doorashada la waafajiyo badbaadida dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharciga axsaabta. Lambar labo, in hirgelintiisu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka ka qaybgalaya doorashada tartama iyo codbixiye. Ayaa layidhi lambar saddex, in guddiga doorashooyinka la saarin mas-uuliyadda fulinteedu adag tahay sida soo saaridda habraaca. Ayaa layidhi habraaca astaanta deegaanta doorashooyinka iyo dhowrista qoondada dumarka. Ayaa layidhi qodobka afaraad, in nooca doorashada uusan horseedin khilaaf iyo dagaal ilaalinaya midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar shan, inuu ilaaliyo xuquuqda dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn. Ayaa layidhi lambar lix, in guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka la siiyo fursad uu ku kulan karo nooca diiwaangelinta codbixiyaasha haddii uu arko inuu la jaan qaadi karo duruufaha ku xeeran ama uu saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada. Ugu dambeyntii waxaa codsanaynaa in guddiga lagu garab istaago waajibaadkiisa dastuuriga ah lana siiyo dixgelin duruufaha uu ku shaqeeyo. Ayaa lagu yidhi xalinyaray oo hadalkeeda sii wadatay ayaa waxa ay leedahay, dhammaanba waxaan doonaynaa in garab nagula siiyo howlaha doorashooyinka islamarkaasina taasi ay noqoto mid aad loogu farxo. Hase ahaatee, sidaasoo kale waxaan rajaynayo in madaxweyne farmaajo uu dalka ka dhaco hal qof iyo hal cod. Hase ahaatee, taasi ayaan la ogeyn siday wax u dhici karto. Dhinaca kale, kulan dhex maray wasaaradda amniga dowladda federaalk iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee afar qodob laga soo saaray kulan ay soo qabanqaadisay wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya islamarkaana ay ka qayb galeen guddoomiyaha degmada iyo saraakiil ciidan ka socda gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka uu gaar wadeenka ahaa wasiir xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Saciid Muuse ayaa loogu hadlay amniga xuquuqda dalka, waxayna kadib laga soo saaray war saxaafadeedka ayaa sidan u qornay: wasaaradda amniga qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan xog isweydaarsi ah aqoon kororsi ah loogu hadlay amniga xuduudaha dalka u qabtay mas-uuliyiin isugu jira guddoomiyeyaal degmo iyo saraakiil ciidan oo ka socda gobolka Gedo. Waxaa kulankan u gaar ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Cabdinaasir lagu qaado dhigga arrimaha hoose ee socda. Qodobka koowaad, adkeynta wada shaqeynta laamaha amniga heer federaal, heer maamul goboleed, heer gobol iyo heer degmo. Labo, tayeynta adeega dowladnimo ee dhinaca amniga iyo bulshada ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo. Saddex, xoojinta wada shaqeynta dowladda dariska ah iyo AMISOM ee degmooyinka xuduudaha. Lambar afar, xoojinta dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sugudda amniga xuduudaha dalka. Halkaasi ayaan leeyahay falanqayn dheer iyo fikrad isweydaarsi kadib dhinacyada waxay isla garteen arrimaha soo socdo: kow, in la xaqiijiyo lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed; labo, in sare loo qaado lana xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa laamaha amniga dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo degmooyinka; saddex, in la ilaaliyo lana xoojiyo wada shaqaynta fiican ee dowladda Soomaaliya kala dhexaysa dowladaha dariska ah iyo ciidamada AMISOM dhinaca sugidda amniga iyo xuduudaha; afar, in si wada jir ah loola dagaalamo ururka argagixisada islamarkaasna hal dhinac loogu soo wada jeesto sidii loo baabi'in lahaa ama loo ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab, ayaa warbixintaasi lagu yidhi. Hase ahaatee, gobolka Gedo ayaa maalmahan ugu dambeysay waxaa la leeyahay in halkaasi rag waa guddoomiyaal ahay lagu xirxiray, halka qaar kalena ay ka soo goosteen islamarkaasi ciidan iyo rag guddoomiyaal ahay ay halkaasi ka goosteen maamulka Jubbaland, kadibna kuna biiran dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo xiisad weyn ka jirtay islamarkaasina oo madaxweyne Axmed Madobe ku eedaya madaxweyne Farmaajo inuu kala goynayo Jubbaland, islamarkaasina gobolka Gedo uu rabo inuu ka gooyo gobolka Jubbaland. Hazaatee, wararkaasi warkii ku soo wararkani oo kale oo soo baxaya dib ka daawan doontaan.
daawada nala joog oo subscribe saar calan sida media.